كان مانت جوكته هدا نقد به تذا كان قروا وكالا يا وضد له وضد يغان وارنجان وضد كعران تعور جروية ضد كي لحسن وتضبسن وضد كبوبة هي او اتقاني ويان حريته يضل نمط وجهك السهيلة وحي يثبت دشاها مركي دورس وجرتوه عليكم ورحمة الله وبركاته دلجر وايد السلام يا ابو غشان دين كويمي وين تاس أنا جوا على إيرادا عيسى محمود بالإيرادا عبد الرحمن إلا لحدن كي وسوي شوقي مروب أبو حبي أهيد حسوا واحد جري تليانية ولورين جري بورا جريستة ما هو قولين سومالي على إنه يرسلوا وهو ها قولا قالا وتليانية ورشيدة كله سومالي إنه الدولة شو مدوني حسبي ويسا ما يستطيع لورين جري بورا جريستة وكسو هرجي حسبي قيل لي قدر سيدا درتيت ان دتكو مو اوغولين اني كهلان قديادودا iyo dadnimadooda oo ay qaran raadsadaan sida darteed waxa jiray Soomaali farabadan oo hadeer iska dhigta dad wadan iyo oo xurriyad soo halgamay oo hadeer ku nool buulan waa ku nool yihiin Saudna waa ku nool yihiin iyo halka iyo Jawhar oo abgal bay u badnaa ninkan hadeer xasan la yaa reerkooda waxay ahaayeen dad qarannimada naxab oo waxay raadinayaan inay gaalka ku noolaadaan taa hadii laga soo gudbo guul baa dhalatay waxa kasta soo socoto guushii dhalatay dadka waaga tiradiisa hadaan ka idin ka bilaabo lixdan ka sano dadka tiradiisu qofku hal qof aha wuxuu gaaray 150 wuxuuna ku kaalay qarannimada waxay diintu korodhay wax ciidda ka badan maxkamadaha anaga waagi talyaaniga waxaan noo fadhii jiray muddo fara badan oo ilaa 7-8 sano gaarta yaa waxaan noo fadhiyay gaal turjumaan baa ka wixii jiray maxkamadaha halkaas aan nolosheedu la gaarsiiyay nin gaal ah oo maxkamad ku fadhiya waad garanaysaa inaad tahay dad baabaay oo aan rajo lahayn kitaabka ku joogsan la oran jiray nin Soomaaliyeed baa ku joogsan jiray ka war هادرنا كوي با هادر دات كجربا يتان كالي وحي تاي مركا تا صورتا حدي على كل شيء قول با نقاري تيرو ايو تايو ايو نغالي ايو هرومر ايو دايا حانو صورتا بان امرين كستانو هادر هو سلعني ان تا هادي ان كبحو تن ما تجوكتا انو قدبو تن ما تجوكتا هادا انو قدبو dad kan garow ka hadlaya waa dad la wada yaqaan oo waa aranjaan oo dadka xaraanta u jira weeyaan dadkii 6-7 sano dalka boobay oo aataqaani weeyaan xurriyadu iyo dadnimadu waji kasta hayaalatay waxay isbedeshaa markay doorasho jirto maray ku fiicanta iyo maray ku xunta xooluba maray irmaan leeyihiin iyo maray guran yihiin labadaba waa jirta ma garanaysaa dadka hadeer macna ku hadli maayaan waxay ku hadlayaan aniga indhala'aantii dadku iga indhala'ay oo aan maalkooda cunayay sidii waraabe raab iyo qaba baa loo qeylinayaa dadkaas waa dadkii la dili jiray ama la xiri jiray haddii asaan loo sameeyo la xiri jiray ama la dili jiray waayo nin leh wadada toosan baa reerku maraya oo la wadaago nin waliba gaarigiisa marsanaya iyo nin kule kaabad baan ku dhigayaa haddeer waad u jeedaan oo calankii 6-dankii loo helgamay dadka baabiinayo ka dagaalamaya laasaanood iyo dadka u jeebinayo oo fadhiya yacni ma taqaana garowga ama xamar fadhiya oo calankiiba aan dambaba ka lahayn oo jiritaanka Soomaaliya aan dambaba ka lahayn oo kan qaxaya aan dambaba ka lahayn oo kan lumaya aan dambaba ka lahayn oo Soomaali kula sheeganaya hortaadana ka soo jeesanaya madaxna ku ah waa cunsuriyad cunsuriyad weeye waa dhibaato marka waxaan leeyahay doorashadu gani ninka la yiraahdo dani wax badan buu qabtay khayr allah siiyo meelo uu horey ku liitay waa jirtay laakiin tan haddeer uu wado weelku marna geelo meel fiican buu daajiyaa marna abaar buu u raraa marka haddeer tan uu wado waa wax lagu diirsaday doorashadu waa dhacaysa waa dhacaysa haddii konto ku dhimanayo ma lixda haddii ku dhimanayso doorashadu waa dhacaysa waa dhacaysa meel khayr leena noo maraysa tan kaleeto doorashada
dabadeed haloo fariisto sharciga uu dadku leeyahay dadku waa inuu helo wixii uu qaran laga heli jiray haba u yaraato waa inuu helo taana mar labaad waa in loo fariisto oo dadku meel uu ku yogsado ku dagaalamo dalka waxaad ku dagaalantaa markaa dhadhankiisa macaan dhadhamiso laakiin dal wada dacar ah dee wadaniyad kama dhalan karto sidaa darteed waxaan leeyahay dadka ka shaqaynayana waa wanaagsan yihiin annagu maanta soomaali waxaan u horseedaynaa waxaan hor u arag soddonkii sano dadkii wadi jiray waa baabeen waa dhammaadeen dadkan haddeer doorashooyinka ma garanaysaa wadaana dee hore uma arage wadaa la soo baxay halkaa mara marka inuu dhagax ka horreeyo iyo inuu geed ka horreeyo ma yaqaanin laakiin war waxaa idinka horreeya malab iyo sonkor baa idinka horreeye ma garanaysaa doorashada ku dadaala wax khayr le insha alla baa ka iman doona yaanan loo kala harin yaan loo kala harin doorashada kharash lagu bixiyo wax kastaa lagu geliyo dadku inay codkooda helaan oo ay hadhowdii wixii furfurmaan oo wixii qalloocdan qof la weydiin karo laga helo baa loo baahan yahay anigu intaas ugu dhantahay ma garanaysaa daljir maanta anigu intaasay ku dhantahay aragtideedu waad noo mahadsan tahay su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo meesha caalamka maxay naga aaminaysaa doorashada sideedu hadday nagu dhacdo dabageliyaha iyo barwaaqaha meesha caalamku waxay naga aaminaysaa dad meeluu joogo dad meeluu joogo haddeer kiisa waa xilliga ahaayoo xasan u gunguntinaayadoo futura kaga jirjiray xasan waadarkiisa wuxuu yidhi afarta sano soomaaliya dowladda ma lahayn waa maqlaysa meeshay naga taagan tahay haddeer dhowr goor baa yurub buu ku carcarari jiray yurub albaabkay ka rogatay wax la yidhi waxaan u yaraynoo aba ku qaran guuraynaaye waxaan urkiisa naga fogay halkaasuu taagan yahay maantana wuxuu isku diraayaa koonfur iyo waqooyi wuu isku diraayaa dagaal buu ka wadaa haddeer marka beesha caalamku meel dad joogay oo ismaamuli kara bay ka aaminaysaa beesha caalamku tan maanta joogta haddaan u gudbo dadakan garowga ka hadlaya waa dad la wada yaqaan oo waa aranjaan oo dadka xaaraanta cuni jira weeyaan dadkii lix sano toddoba sano dalka boobaayay oo aa taqaaniin weeyaan xorriyaddu iyo dadnimadu weji kasta ha yeelatee waxay isbedeshaa markay doorasho jirto calaykum waraxmatullaahi wabarakaat daljir waa idin salaamayaa booqashaan idinku imi taas aniga waxaa la yidhaahdaa ciise maxamuud baa la yidhaahdaa cabdiraxmaan ilaa lixdankii waa soo joogay marba waxbay ahayd xisbi waxaa jiray talyaaniya oo la oran jiray boonagaraiste ma ogolayn soomaaliya calan inay hirsado wuxuu ahaa qolo gaalo ah oo talyaaniya oo warshada ku leh soomaaliya inay dowlad hesho ma doonayn xisbi bay samaysatay la oran jiray boonagaraiste oo ka soo horjeeday xisbigii leegada sidaa darteed dadku ma u ogolayn inay ka hadlaan qadiyadooda iyo dadnimadooda oo ay qaran raadsadaan sidaa darteed waxaa jiray soomaali fara badan oo haddeer iska dhigta dad wadaniya oo xorriyad usoo halgamay oo haddeer ku nool puntlandna waa ku nool yihiin sawdna waa ku nool yihiin iyo halkaa iyo jawhar oo abgaal bay u badnaayeen ninkan haddeer xasan layaa reerkooda waxay ahaayeen dad qarannimada naceb oo waxay raadinayaan inay gaalka ku noolaadaan taa haddii laga soo gudbo guul baa dhalatay wax kasta ha soo socoto guushii dhalatay dadka waagaa tiradiisa haddaan idinka bilaabo lixdankaa sano dadka tiradiisu qofku hal qof ahaa wuxuu gaaray boqol iyo konton wuxuuna ku gaaray qarannimada waxay diintu korodhay wax ciiddaa ka badan maxkamadaha annaga waagii talyaaniga waxaa noo fadhihi jiray muddo fara badan oo ilaa toddobaatan siddeetan sano gaarta yaa waxaa noo fadhiyay gaal turjumaan baa ka wici jiray maxkamadaha halkaasaa nolosheedu la gaarsiiyey dee nin gaal ah oo maxkamad kuu fadhiya waad garanaysaa inaad tahay dad baaba'ay oo aan rajo lahayn kitaabba ku joogsaa la odhan jiray nin soomaaliyeed baa ku joogsan jiray ka war haddeerna kuwiibaa haddeer dadka jirabaaya taan ka hadlayo waxay tahay marka
تاسورتا حدي على كل شيء قول بانو قاري تيرو إيو طيو إيو نغالي إيو هرومر إيو نضي حانو صوتا بانا مالين كستانو هادي روصو لعني ان تا هادي آن كبحو تن ما انت جوكتا أنو قدبو تن ما انت جوكتا هادا أنو قدبو dad kan garow ka hadlaya waa dad la wada yaqaan oo waa aran jaar oo dadka xaraanta u jira weeyaan dadkii 6 sano 7 sano dalka boobay oo aad taqaaniin weeyaan xurriyadu iyo dadnimadu waji kasta hayaalatay waxay isbedeshaa markay doorasho jirto maray ku fiicantaa iyo maray ku xuntaa xooluba maray irmaan leeyhiin iyo maray guran yihiin labadaba waa jirta ma garanaysa dadka hadeer macna ku hadlimaayaan waxay ku hadlayaan aniga indhalaantii dadku iga indhalaayo aan maalkooda cunayay sidii waraabe raab iyo qaba baa loo qeylinaya dadkaas waa dadkii la dili jiray ama la xiri jiray haddii asaan loo sameeyo la xiri jiray ama la dili jiray waayo nin leh wadada toosan baa reerku maraya oo la wadaago nin waliba gaarigiisa marsanaya iyo nin kule kaabad baan ku dhigayaa haddeer waad u jeedaan oo calankii lixdankii loo helgamay dadka baabiinaya oo ka dagaalamaya laascaanood iyo dadka u jeebinaya oo fadhiya yacni mataqaanaa garowga ama xamar fadhiya oo calankiiba aan dambaba ka lahayn oo jiritaankii soomaaliya aan dambaba ka lahayn oo kan qaxaya aan dambaba ka lahayn oo kan lumaya aan dambaba ka lahayn oo soomaali kula sheeganaya hortaadana ka soo jeesanaya madaxna ku ah waa cunsuriyad cunsuriyad weeye waa dhibaato marka waxaan leeyahay doorashadu geni ninka la yiraahdo dani wax badan buu qabtay khayr allah siiyo meelo uu horey ku liitay waa jirtay laakiin tan haddeer uu wado weelku marna geelo meel fiican buu daajiyaa marna abaar buu u raraa marka haddeer tan uu wado waa wax lagu diirsaday doorashadu waa dhacaysaa waa dhacaysaa haddii konto ku dhimanayo ma lixda haddii ku dhimanayso doorashadu waa dhacaysaa waa dhacaysaa meel khayr leena noo maraysaa tan kaleeto doorashada dabadeed ha loo fariisto sharciga uu dadku leeyahay dadku waa inuu helo wixii uu qaran laga heli jiray haba u yaraato waa inuu helo taana mar labaad waa in loo fariisto oo dadku meel uu ku yogsado ku dagaalamo dalka waxaad ku dagaalantaa markaa dhadhankiisa macaan dhadhamiso laakiin dal wada dacar ah dee wadaniyad kama dhalan karto sidaa darteed waxaan aan leeyahay dadka ka shaqaynayana waa wanaagsan yihiin annagu maanta soomaali waxaan u horseedaynaa waxaanay hor u arag 30 sano dadkii wadi jiray waa baabeen waa dhammaadeen dadkan haddeer doorashooyinka ma garanaysaa wadaana dee hore uma aragay wadaa la soo baxay halkaa mara marka inuu dhagax ka horreeyo iyo inuu geed ka horreeyo ma yaqaanin laakiin war waxa idinka horreeya malab iyo sonkor baa idinka horreeye ma garanaysaa doorashada ku dadaala wax khayr leh insha allah baa ka iman doona yaanan loo kala harin yaan loo kala harin doorashada kharash lagu bixiyo wax kasta lagu geliyo dadku inay codkooda helaan oo ay hadhowdii wixii furmaan oo wixii qalloocdan qof la weydiin karo laga helo baa loo baahan yahay anigu intaas ugu dhantahay ma garanaysaa daljir maanta anigu intaasay ku dhantahay aragtideedu waa too baasan tahay su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo meesha caalamka maxay naga aaminaysaa doorashada sideedu hadday nagu dhacdo dabadgelyaa iyo barwaaqaa meesha caalamku waxay naga aaminaysaa dad meel u joogo dad meel u joogo haddeer kiisa waa xilliga ahaayoo xasan u gunguntinayadoo futara kaga jirjiray xasan waadarkiisa wuxuu yidhi 40 sano soomaaliya dowladda ma lahayn waa maqlaysa meeshay naga taagan tahay haddeer dhowr goor baa yurub buu ku carcarari jiray yurub albaabkay ka rogatay wax la yidhi waxaan u yarayno aba ku qaran guuraynaaye waxaan urkiisa naga fogay halkaasuu taagan yahay maantana wuxuu isku diraayaa koonfur iyo waqooyi wuu isku diraayaa dagaal buu ka wadaa haddeer marka beesha caalamku meel dad joogay oo ismaamuli kara bay ka aaminaysaa beesha caalamku